qofka saxda caqliga leh uu ogaanayo inaan lacag raadin oo inaan jareer difaaco, ma hay-adaa lacag igu siinaysa mise dowlad? Maya, hay-adna lacag iguma siinayso, dowladna lacag iguma siinayso. Dunida way ka jireen dad aniga oo kale ah, lacagna kuma qaadanayn. Marka taariikhdu dib loo raaco, South Africa waxaa ka soo baxay nin la oran jiray Mandela, India waxaa ka soo baxay nin la oran jiray Gandhi, Mareykanka waxaa ka soo baxay nin la oran jiray Martin. In dadkaaga oo dhibaato ku jira aad u istaagto oo aad u hadasho waxa waay horta waxay waa wax ilaahay qofka ku toosiyo horta marka koowaad, oo shaqadan aan qabanayo ilaahay igu toosiyo aniga. Number labo, damiir iyo dadnimo aniga igu dhex jirta ayaanan ii ogolaanin inaan ku qanco waxa aan ku jirno, inaan ku qanco in beerahaygii iyo dhulkaygii. Yacni jareertu waxay soo mareen ciido nin in xaaskiisa lagu horkufsado oo ayay soo mareen. Waxay soo mareen nin inta gurigiisa loogu yimaado la yidhaahdo iska bax caawa oo naagtiisii lala seexdo. Waan waxba ka oran karin, waxaan la dafiri karin, waana dulmi kii ugu weynaa oo na laga galo. Aniga inaan jareer u hadlo sidayda banaanba cibaadaan u arkaa. Nabi Muuse marka loo soo diraayay reerkiisa, waxa ugu horreeyey ee Nabi Muuse loo soo diray waxay ahayd in Ilaahay ay rumeeyaan kelinimadiisa. Number labana, Nabi Muuse uu ka dulqaado reer Bani Israa'iil gumaysiga uu ku hayay Fircoon iyo reerkiisa. Nabi Muuse inuu Fircoon kula dagaalamo, inuu gumaysiga reer Bani Israa'iil ka dulqaado ajra ugu socday. Waxaad dareemaysaa haddii aniga reerkayga in la dulmiyo aan diiday, oo aan ira waxa reerkayga lagu wado waa dulmiya halaga daayo, inaan dhabihii Nabi Muuse ku socdo, oo cidda reerkayga dulminaysa aan iraahdo walaalayaalo fiiri xaggee, annaga soo muslimiin ma nihiin? Muslimiin soo ma nihiin? Aniga ma diinta Islaamka laangaab iga dhigtay? Ma diinta Islaamka ibaad dishay? Maya, diinta Islaamka qiyam iyo sharaf ay ii yeeshay. De qiyam iyo sharaf diinta Islaamka ay ii yeeshay kama aqbalaayo nin jilaa inuu iga qaado. Aniga kama aqbalaayo.